بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أو وناكسن مالن خروح بذن وقت والبو إيكو طيب حان كلها هيا كو أهذا وقتي أد أد وفرح سنتا ورجيني هاتن ومخال كي أدعوان اسمه إن العاف ما تخبطه هدية حنو سنتا عن إلهي وحان كاقر رجيني إنو كسي عاف ما دك دك هل كان وأكرم أونلاين كوليج أنا كان وحانا يبكر نحا عبدالله أستاذ سونامي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أو وناكسن مالين قروح بذن وقت والبو إيكو طيب وحن كلها هاي هكو أهذا وقت أدو فرح سنتهاي ودريمي كرا عشر كان عشر كوري مركات صوت لما يسطو إن عشر كلاس حوك أهذا بعد قويس أما أدو دونيسي هدي أي يوتيوب كسوكي سين وحالة دا ورنيكي محاكو دعيني وعشر كحيقة من صور ليكو هدي أد أونلاين كوليج كأكملت هاي الواحد درس أنا كان كله هري أتقصي فرطت هري قصي دعوته أد من كريم هاد علني هم ممتاز إيجا أنا كنت أتوقع بتن عشر واحد واحد فانتو وأحد واحد برط إذا دون تذبح كبراء ورجينا يعاف ما تخطوها تنو مقال كي أداونس أنت حنوصني إلى هي عافية أرضي وحن كهر لنا خير تاني سدحات أرتا خير سدحات وحن كهر لدونا واحد لنا تايبس أوف كيميكال بوندينج waxaan jeclaa markii hore si waqti badan u soo noo qaadan ku soo celintiisa kana xoogaa dheer daqiiqad badan u qaadan doona inaan yaani aan soo koobno qaybta nagu wardambeysay oo inaan ka hadalno insha Allah ya qaybta ugu wardambeysay aan soo qaadan ardayda waxay ahayd sida uu biyaha u sameysmo oo waxaan sameeyay hydrogen tahay la ima laba hydrogen iyo oxygen sida us biyaha ugu sameysmaan ayaa ka hadalnay hydrogen tii halay wadataa tan kale halay wadataa laba hydrogen imaanaya oxygen lix shal dambad ku wadataa labada ka maqan waxa uu keenay hydrogenta hydrogenta ayada markaas stable ay noqonaysaa oxygenta stable ay noqonaysaa sida marka ay isku haystaan waxaan kaga soo hadalnay cashirkii hore bis cashir kale galeena baad kan ay kan ku xiga xoogaa way dheeriyeen macnaha okay en arday waxaan ka hadlaynaa wax la yiraahdo types of chemical bonding dawar kiimikeed maraw marka ina buuga ka hor ordo ama hor dhaco buuga sida u dhigaa u dhigeena laakiin waxa ogaa hadii buuga sida u dhigeena u dhigno waqtigu wuu noo gaabanaa laakiin buuga tahgilnayna way en ustaad types of chemical bonding noocyada chemical bonding ka horta casharkan muhiimada laga leeyahay inaan fahanno waxa kama sharxaad inaan ka bixino farqiga u dhaxeeya nooca chemical bonding ka inaan ifafa macna aan define gareyno ionic bond maxaa la dhahaa inaan naqshadeeno electron isku gudbinaya oo dhexmaraayo laba atom si ay u sameeyaan ionic bond inaan ifaala ka bixino sifada ionic bond ka inaan qeexno covalent bond maxaa la dhahaa inaan sawirno covalent bond ki inaan ifafaala ka bixino sifada covalent bond ka ee molecular compounds ka horta chemical bond maxaa la dhahaa waa soo qaadanay waa attraction waa isjiid english ku toorimay ah waa isjiidasho oo dhexmaraysa in buuda atomka iyo shell dambadka electronka shell dambadka ku jira kuwaas way isqabsanaya marka kuwaas atomyadii isku celinaya atomyadii kuwaas oo isku celinaya atomyadii chemical bondka uu sameysmaa buu yiri wuxuuna ka dhex sameysmaa laba atom oo markaas isku haysta tamar socod aad u sareysa mid kale uu la iimaanayo iyo way falgalayaan say u yareeyaan wax la yiraahdo potential energy u yareeyaan laba nooc ayaa jirtu yiri oo chemical bonding ah nooc la yiraahdo ionic bond nooc la yiraahdo covalent bond horta
متالك بونا جرا لكن معان ما هن لو أنا أقع عسل types of chemical bone مركل ده مركه نوع هذا chemical bone كواي ionic bone كا أيو كا ion كهر مرينا مركه وحولي هاي سميسن كا ionic bone كا atom أو بير أه أي إلكترون بحناية سيو أسميه positive ion أو أنا كان نادي ده هذا atom كواح بحيو علامة ده خالنا تاس وعشكرت سوما وعدم فومن كايو صوب اللاوي كيشنا مركل دهاي مغا إواسحو وان سوا شاك نسوما تاسين مثل فانسنة إيو أتم برما أهي أه أيا وحو قادنا يا إلكترون سفو ذوكو قادنا سي او اسمي نيجاتيف آيون أو أه آنيون تانو وانا قادنا هادو أتم كوح قاطو نيجاتيف وقادنا آنينا لدها هادو وح بحيو بوستيف واي كيشنا لدها تاسل فانسنة كدي بوير مركا كيشن كي اي آنيون كي اس جيدن اي مركا بل نيجاتيف كي اي بلاس كي اس جيدن اي وحي اسكو جيدن اي هنان لو يقانو الكتروستاتيك فورس الكتروستاتيك فورس وحي اسكو جيدن اي هنان وحلي رادو الكتروستاتيك محال الكتروستاتيك فورس وحال لها وأود اسكو جيدن اي هنان مينس اي بلاس هيه أن صعونا مرك أو كاس أو وحي وحي إسجيدنا يا مرك جارجيو عكس إسكوها إسجيدنا يا آه هو بلاس إيه ماينس إيه أيونيك بوم حال ده مرك أيونيك بوم ودبر كدحمرة ميتال إيه نان ميتال وباوند بتوين وصو قاونا يا بتوين ميتال أن نان ميتال waa maxay horta hore meeshaan dawar ayaa la moqto waa bond ee bond kan waxa la dhahaa buu yiri waa dawarka u dhaxeeya birta iyo birma ah birma ay haa walaa yaa wuxuuna natiijo ahaan macnaa waa electron transfer waana waa maxay by electron transfer macnaa kor waxaan soo sheegney kor waxaan ku soo sheegney kor waxaan ku sheegney kor waxaan ku sheegney in ionic bond uu yahay in dawarka dhexmaraayo bir iyo birma ah oo macnaha birta ayaa wax electron bixinaya oo nan metalka birma ah ayaa wuxuu qaadana electronki asaga qaadanayo marka isheysiga labadan ay isheystaan wuxuu ku dhisan yahay transfer uu ku dhisan yahay wuxuu ku dhisan yahay transfer of electron midaa wax bixinaya midaa wax qaadanaya macna taas uu ku dhiseen tusaale ahaan wuxuu dhahay markii ay sameysmayaan chloride compound oo kale markay sameysmayaan sodium atom ayaa electron bixinayo soo u sameeyay sodium ion si kale hadaa u dhigno chlorine atomna wuxuu qaadanaya electron oo sodium atom kiiboo ka qaadanaya soo u sameeyo chloride tii aan soo sameeyay oo kala waa tii aan hor soo sameeyay oo kala waa muxuu sameynaya ina chlorine ahayd waxay noqonaysaa chloride ion chloride noqonaysaa fiiri marka tii aan soo qaadanay leeyahay waa ustaad tii aan cashkaran soo qaadanay chlorine saana naqto ay wax bixiso sodium oo kan naqdo kan chlorine naqdo mid wax bixiyo muqaal karaan soo qaadan wax dareen badan ma dhalinayso okay so gadi beesdan lixmo sodium iyo chlorine oo yiri way isjiidanayaan hada isjiidkoodu muxuu marka wax isjiidanaya maxaa waa positive iyo negative maano hadii ay isjiidanayaan negative positive maxaa u bixinay maxaa la dhahaa electrostatic force marka wuxuu leeyahay buuga sodium iyo chlorine way isjiidanayaan waxayna isku jiidanayaan hanaanka loo yaqaano electrostatic forces ku jiidanayaan khalas markaas la faansana say u sameeyaan ionic bond sax oo labadooda ka dhaxeeya magaas wakal waxa la dhahaa ionic bond la dhahaa marka ionic compound aan jiray marka ionic compound maxaa la dhahaa marka ionic compound de ionic bond markuu sameeysmo oo ionic bond maana marka ionic bond muxuu ahaade oo door ku dhaxeeya bari bari ma ahay maheeno marka hadii laba culi is qabsadaan maxaa meesh ka sameeysmaa compound sameeysmaa haye fiid marka ionic bond maxaa la dhahaa
waa ionic compound aan dhaho waxaan dhahaa waa compound waa isku dhis isku dhiskan marka maxaa waaye formed waa sameysmay by ions dee hadii la dhaho ionic compound waa garan kartaa dee yaa ionic compound waa garan kartaa maanu saas waa ion isku hayo waxaan isku haysaan hanaanka loo yaqaan electrostatic force wuxuu soo qaadanaya magnesium iyo wuxuu soo qaadanaya oxygen sodium iyo wuxuu soo qaadanaya magnesium iyo oxygen wuxuu kala soo qaadanaya sodium iyo wuxuu soo qaadanaya sodium iyo wuxuu soo qaadanaya oxygen haye marka aan isla fiirina marka zaalaha wuxuu soo qaatay fiiri wuxuu soo qaatay magnesium iyo wuxuu soo qaatay oxygen uu soo qaatay magnesium waxaan naqaanaa inay 2 plus tahay oo 2 ay bixinaysaa oxygen waa 2 minus 2 ka dhiman maxaa dhacay marka fiiri magnesium labadii ay lahayd ay bixirtaa marka inta 2 u taalo labadii ay bixirtaa marka labadii markay soo bixiso labada xx ka dhigsa saant ugu fahan macna labada intay kala fuulayaan marka inta kala fuulaan ayada marka hore tan curiyaha oxygen ma quwad la xuwad law baakasa lixdan oxygen mudan noo labo afar lix isaga watay labadana waxa u keentay magnesium tiasiise maxay naqdeen marka magnesium ayo ma naqaneyso ilaan waxay bixisay kadib balaas oxygen-tii oo laba dood wadata oo ayada aan lahayn oo la siiyay iyo waxay wadataa lixda ayada ay lahayn mujida kan maxay naqaneen marka maxay naqaneen maas ilaan waxay qaadatay ayada laba xabay qaadatay tan marka maxaa la dhahaa ayo ma sameysmayo marka waxaa sameysmayo ayo sidaa daraadeed marka maxaa la sameyn doonaa marka waa isla bixi doonaan waxaa dhacayso in ay soo baxaan wax la yiraahdo magnesium saanu dhahay 2 plus 2 bixiso ula jeeda iyo oxygen 2 minus oo dhah qaybta hoose marka tan plus-kan iyo charge-kan lama qoraayo waxaa la sameynaa magnesium oxide noocaas ay u qormaysaa laakiin magnesium oxide si ay isku haystaan waa kana mujeedo wax isku haya waa kana magnesium oo laba bixinayso iyo oxygen oo macnaha laba qaadanayso ama magnesium oo la falgashan oxygen saas oo naqana tusaale kale aan soo qaadano tusaalaha saddexaad labadan saddexaad u dhahay buug dhib malahan sodium aan soo qaadanayna sodium ardaya waxaan naqaanaa inay balance 1 tahay oxygen tana fiiri laba ka maqan waa minus 2 2 minus 1 sidaa daraadeed oxygen baahideeda si loo kabo waxaa loo baahan yahay in sodium ay laba naqato sax sodium laba ay naqanayso si loo kabo baahida oxygen ilaa si laba ka maqan ardaya okay maxaa dhacay marka fiiri laba sodium tan halay bixin sodium kala xagaan imaaneyso halay bixineysa ayadana iyey wada siinaya marka oxygen-tay wada siinaya marka horena isii meexay wadatay oxygen marka hore waxay wadatay lix mujada marka kadib maxay ka naqanayaan marka sodium maanta xaggan waxay ku naqanaysaa laba ma fahantay sababtu waxay tahay laba atom oo sodium meesha jirto oxygen aa kuu soo hartay eedana tan waxay ku naqanaysaa plus tan waxay ku naqanaysaa minus ayay ku naqanay marka waa kana oo xaggan waxaa dhacay laba sodium xagganna hal oxygen ka gara marka meesha labadan xabba plus hal xabba halaal bay bixinayeen hada halay bixinayeen laba meesh ku qaatan laba ay qaadanaysaa khalas waa sidaas un hadhow magsa loo qoraa marka waxaa loo qoraa sodium laba la siinaa tan loo qoraa marka sodium oxide marka lagu dhaho qor noocaana u qoray sida isku haystaana waa fahantay maana ustaado oxygen laba u baahan tahay sodium halay bixisaa si marka oxygen loo kabo baahideeda maxaa lagu qasban yahay sida moqtaa marka wadan xab is qabsanayaan waa inay si stable isku haysaan la rabaa waa inay isku haysaan si stable ah marka maxaa dhacay tan loo maadaama u baahan tan halay bixisaa tana marka laba naqaneysa waay tan laba naqaneysa isla fahan hadda sidaas waay
example 4 uu sameeyo ya buug ya dib malaha sameeyna example 4 uu soo qaatay fiir meeshaana magnesium wuxuu soo qaatay chlorine example aad loo baahayaa fiiri magnesium waxa taqaana arday inay laba bixismaano chlorine inay hal u baahan tahay naqaana sax maxaa lagu qasbayaa marka magnesium si labadaan ay u bixiso in laba chlorine ay kala siisa lagu qasbayaa ilaa chlorine hal leh ka maqan kalooriin halan qaana halan ka taga cidka eelaysa ma jirto maxaa la sameynaya marka waa in laba kalooriin la siiya maxaa dhacaysa waxay u qalmi doonta ardayo khiyaas say u qalmi doonta tan aksigeedana qanay maano ilaan waxa naqanay magnesium chloride saanay naqanay say isku haystaan faahfaahinta hadda magnesium laba bixisa kalooriin hal leh ka maqan marka laba atom oo kalooriin ah ayaa waxaa la falgashan hal atom oo oksijiin ah tanina maxaa waa laba atom oo sodium ah ayaa waxaa la falgashan hal atom oo oksijiin ah ma fahantay hadda saas waaye buug maqsadu u qoray waa u qori karnaa wax dhibaato ah ma lahan wax dhibaato ah ma lahan maadaama magnesium laba atom maadaama kalooriin laba atom tahay laba dhinac kalooriin kal dhig kalooriin kal dhig tanna saan dhex ilaa ayada tan yaacni laba ah moogta laba inta saaro kan hal si kan hal si saas loo buug u qoray wax kale oo dheeri ah meesha ku jira sidoo kale waa naqaana kalori markay ay yaani wax qaadato meelay si qaadanay maano tan magnesiumna balaas ay qaadayda wax bixise khalas wax kale ma jira sifada lagu yaqaanan ka hadleena ionic bond ka ionic bond ka marka ugu horeeyso waxay ka koow wuxuu dhaxmaraa bir iyo bir ma ahayn koow labo ionic bond ka waxa isku haya dawar ion ah oo waa balaas iyo minus xaaladooda adkaha koronto ma gudbiyaan salaam cusbada caadiga anaga isticmaalno oo kale cusbada ka koronto ma gudbinayso sababtu waxay tahay waa sodium chloride koronto ma gaadta koronto ma gudbinayso waxaa lagu yiri biyaha way ku milmaayaan sax maano cusbada ka soo qaado cusbada ionic bond biyaha ma ku milmaayso oo ku milmay ugu dambeynta fiiri waxaa lagu dhahay heerkulka caadiga ayaga adka waa sax maano hay cusbada ka soo qaado heerkulka caadiga maxaa la soo sheegay heerkulka caadiga waxaa la dhahaa deegaan tan aan ku noolnahay caadiga marka la keeno sodium chloride marka la keeno ionic bond wax ah marka la keeno wax adka ah waa su'aal cusbada ma ugu filan halkaas ay noo joogo arday cashirka xiga ee afaraad meeshaas ka bilaabeynaa insha Allah bye bye